deesiya aad barbaysan dadka lama dhaqmi jirin waayo dee waa loo geyn jiray dawooyinka iyo cuntadii gogoshaba dhinamada xidhxidhan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada deegaanka aan ka soo jeedno waxaan maanta baaq u diraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadda kulmiye maanta talada gacanta ku haya qarankan wuxuu ku soo dhisnaa wuxuu ahaa hannaan dimuqraadiya iyo tala wadaag nasiib darro waxaa dhacday in dhoweyd khilaafkii siyaasiga axsaabta qaranka inuu galaaftay nolosha dad badan iyo xorriyadoodii asaasiga ahaa waxa dhowaan sagaalkii bisha ilaa maanta xidhan siyaasiyiin ka soo kala jeeda axsaabta iyo taageerayaal si aan waafaqsanayn sifaha sharciga dowladnimona aan ku xidhnayn ilaa haddana aan maxkamad xukuntay oo faldembiyeed gacanta ay kula jireen aanu jirin axsaabta banaanbaxa buuqqorista iyo bandhig fanaadku dhammaantood waxay ka mid yihiin waxyaabaha bini aadamku uu ku soo bandhigi karo waxa uu doonayo mudaharaad salmiya ayaa dhacay ciidamada dowladdana isticmaalayay provocation iyo awood oo arkiseen taliya ku-xigeenkii RRU iyo wixii ka dhacayay waxaa ilaa maanta xidhan siyaasiyiin uu ka mid yahay yuusuf kayse cabdilaahi oo ah xogeyihii warfaafinta ee xisbiga ucid oo laga qabtay suuq bannaanka isagoo maraya oo aanay jirin wax saamayn oo uu ku lahaa ama fal dembiyeed dhacay uu markaa faraha kula jiray isaga iyo waxaa la xidhan siyaasiyiin kale axsaabta mucaaradka si ay wadani ka xidhan arrintaasu damqashay ku haysaa shacbiga arrintaasu damqashay ku haysaa taageerayaasha axsaabta qaranka arrintaasu damqashay ku haysaa ehelka ay dadka nimankaasu ka xidhan yihiin waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay nidaamka dowladnimona ilaaliyaan dadkaa xidhanna loo soo celiyo xorriyadoodii ama la furo dood siyaasiya oo waxa ay ka qabto dowladda xarigga nimankaasu shacbiga taladana loo ogolaada aqoon-yahanka siyaasiyiinta iyo dadka waayeelka ee dalku uu leeyahay waxaan idinku baaqayaa oon idinku celinayaa mar kale sharci darray ku xidhan yihiin nimankaasi nimankaasu sharci darray ku xidhan yihiin yuusuf kayse wuxuu ku xidhan yahay sharci darro wuxuu ku xidhan yahay yuusuf kayse sharci darro waa qof amniga jecel waa wiil dalka jecel waa wiil dowladnimada jecel welibana xisbigoodu waxa hadii goraalo loo tiriya inuu yahay xisbi nabadeed xisbiga ucid weliba waxaa loo sii tiriyaa xisbi nabadeed waxaan taageersanahay intaa uu yidhiin odayga nimanka hadla runtii ninkaasi wax faldembiyaduhu gacmaha kula jiray ma jiraan isaga oo caadiyaho iska maraya meel ayaa la qabta waxaan codsanayaa in dadka bilaa dembiga ah la yska sii daayo oo la tixgeliyo dembi la-aantiis waxaan leenahay xisaabta qaranka in xidhxidhan sagaalkii bishii la xidhxidhay uu ugu horreeyay yuusuf kayse cabdilaahi xoghayaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka waxaanu leenahay damnay shacabka hargeysa ku nool in si deg dega loo soo daayo anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada waxaa halkan fariin gaaboon uga dirayaa in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland uu gardoyn ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fariintedu waxay daaran tahay maalmihii dhoweyd rabshadihii yaraa ee salmiga ahaa mudaharaadadii salmiga ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa axsaabta mucaaradka dhammaan siyaasiyiin waaweyn oo laga xidhay iyo sidoo kale saxafiyiin fariinteedu waxay daaran tahay oon leeyahay mudane madaxweyne xadhigu maaha xal xadhigu maaha xal xal kale iyo wadahadallo iyo isku tanaasul ayuu dalkeenna ku dhisnaa haddaan ahay dhallinyarada waxaan ku leenahay dhammaan mas-uuliyiinta xidhan xorriyadooda loo soo celiyo oo u horreeyo afhayeenka xisbiga ucid warfaafinta xisbiga ucid yuusuf kayse marka iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ka xidhan mucaaradka iyo sidoo kale saxaafaddaba kan uga sheegaya oon cambaaraynaya waxa weeye xadhigga loo geystay asxaabta mucaaradka weliba gaar ahaan waxaa xogeeyay xisbiga ucid ee warfaafinta yuusuf kayse cabdilaahi mucaaradkaasoo markaa lagu xidhay sifo sharci darra iyagoo dareenkooda cabiraya waxa weeyaan oo mudaaharaad salmiya dhigaya markaa muxuu ahay dareenkoodii laga hor istaagay waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halkan fariin u marinayaa si deg dega u soo daa asxaabta mucaaradka shacabka kale iyaga laftigooda muxuu ahay lagu xidhay maalinta mudaaharaadka iyagoo ra'yigooda cabiraya nimankaa xidhxidhan deesiya aad barbaysan dadka lama dhaqmi jirin waayo dee waa loo geyn jiray dawooyinka iyo cuntadiiyo gogoshaba dhinamada xidhxidhan waxaa lagu haystaa jirin ibn caarad sal
مدهرات سلمية قبنا أيه إعدادين تيجي عبورين تيجي دب تبلغوا هيو وانو كحون نمدنا مدحويني حاول كبدن باتالا نما كاد حد حد وحن أولاد يا دبته هنكو كردن مايان وحن سيفوجين هنكو كردن مايان واي صابحي وسياد بركو مدير كوري دي أيه الله كسو صار نمدنا مدحويني ورجل توقد عي كسو صار كوننا وحكو سيتريا ما هي حكو تيجالين وحن لجوش يا دب كبدن باتالا دلك سحر بر بيالا قد بدر حلي ولا بغراكن فرقة سيد وعشان كن وأنا أقول هذا هو تايو يل رح أجوك تقول دب تايو ما وقت قد عي تدب الله برضه بكرسن تدب بختيا تدب فادة ده هول كم بدم بطالة إن أتكون مشكوشة إن ما يري رام من عارضة أتبع وادي شان إذا كدي جاي هوب كأ إن أتكون إن ما يري أتكون مشكوشة مو ده أنا ما ده حيل كومة طالة تل كائن هذا سوي أكتو أتسحر برك كه هذا شو هولا كه هذا شو حق الله ده ساك إن ما ده يري أحد حيران إن أتك هذا شيء حق محمد أنا مدح ويني دلك هذا هوسوق دلك هذا هوسوق ما تدا هذا هوسوق دد بفادي دد بعندم شيلن دد ببختيا دد بتاعي جبي هوا بقول كناشيلن وعند كل هذا دوق هيس دد بن هيسنن وحنو كا عطنا أنا مدر وعي صابحي وحنا أنت لك كل ما نوعي صابحي يوسف كيسي هي رجع خلبا لأن ما ودن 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 لا ودن كفقش ما توقتي مدح ويني خاص النقاء رجع صدى وقوقش وسيدا أنت وسيدا تلك كده ومدح وين واحد كوقع ذينني أنا تلقى ذي لا تضل كاسنتو مرك عم مدح وين واحد ويني العاد وحبا ما ترتو حمانا وين لقى ما بيحشو مدح وين واحد كله أنا ذلك قوقش أودي قا أنا بدك وصاد بال دور شد ذل خنا قبو إنه ساسا نكاع الصنين أنا تود يسوس سياسيين تكحرن معارضك أنا مدح وين كاع الصنين هذا قاضي جدلك مدح ملك سرية متشري